horta sami moogtahayna adiga aad ku jeclahay imikadana xataa adiga ayaan kaa fikiriyey run ahaantii sami inta aad u nolosheeda kusoo birtay runtii farxad aad u farabadan baan ka helay laakiin ma laga yaaba inaad nolosheeda ka fogaato aniga ma ballan ayaan kaaga qaaday inaan nolosheeda ka fogaani waayo sami aad baan ku jeclahay tan iyo maanta ilaa maalintaan ku bartay farxad mooyaane muruga ma arko subaxii anoo quslihan soo toosa habeenkiina anoo faraxsan maan seexda ya haddaan ku maqlo waayo hadalkaagana maalinta waa igeeri wallaahi ana sidoo kale la-aanta abaar baan kuray waxaa ii farxada intaa aan adiga kula joogo waxaa waxaad mooda dunida oo dhan in la isiiyey baa aniga inta yaran kula joogo hadda guriga maxay ahday haddaan seexanayo haddaan soo jeedo haddaan meedhanayo waa goor aduu ma kugu hamiyeyailaa meedhashadiga adigu darka alla xabibaayo de runtii adiga waxaa tahay hadiid ilaahay siiyey waa ugu xarada ka abuurmay cayilis weeye maanka iftiinshay waa ugu bilaa xadideeqay araggeeda waan ashqaraaray quruxdu ilaah ku ilhaamay aradkaba qofaan ku ishaaro ama ruux inuu laag joojo cayfka weli dhiiggeed lama uumin anigana jacaylka abuurmay xigmada kolkayi igu beertay oo tiramiyay istareexa naftanigu jirta ogolaatay waxa ugu quruxda badan u qaalisan ugu udgoon ayaa ka qaata hadal si si aan uqiima dhicin aanu qiimihi soo dhicin weyaan maalintaas waan dhicin waaw waxay wax ka dhiganaya moogtay faraawilkan waa adigoo ila joogoon kamaal ay laafii wad habeenka ku seexanaysaa inta haddaad igee luday ma jeclin allah kaama ilaamiy aniguna aniguna maalintii hadii dad siisay weli ma ilaawo sawirkaaga xataa sanintina ku jistay saa ilaa aniga igaabii kama seexdo ayaa xaaj xabibi iska war yar xabibi war alxamdulilaahi maashaa allah xadiis iga wara safarkii hawlahii wallahi xabiibi ganacsigeen horumar buu sameeyey ma garanaysaa deedna adoo qolo faransiis iyo ingiriisa baan xeshiis soo kala seexaxanay marka baro dhagtigeen iyo alaabteen oo dhan waxaa laga yaabaa ilaa yurub inay gaadhiyo daafaac caalamka oo dhan marka aduu arrintii ahnu socday guul baan inshaallah kasoo gaadhay waan soo guulaysiina maasha allah hadda xabiibi aniguna arrin waxaan ku hayaa arrimahaaga ka duwan haya xabiibi maxaan ku idhahdaaye dee arrinan saaba loo sii sheegsheegi kara maaban malaynayaa arrinkan wuxuu ku saabsanyahay horta de saami aniga waa inaan walaashaya dee waad igaga sii tagto de qof boos hooynimana waana soo buuxinay oo qof ilaalanaysaa baan ahaa kadibna waxaa dhacday aduu inantii iminka dee ma ahaa saamiyada taqaane maaha saamiya kale noqotay waxaa kasii noqday waxaa si ka noqday inantii walaashahayd horta waxaan jeclay anagu dee walaalkayd baa tahood u talinaysaa markasta inantan ma waddadii la rabna iyo waddadii maraysa way kala duwan yihiin ma garatay inagu waxaan rabnaa nin lacag le oo maasha allah oo dee inantii kafeyn kara inay inantiina sino soo maaha kolley waddadaynu u qorsheyno ay ku soconaysaa iyada soo maaha hadda waddada iyo waxaad la doonaysa inanti waa ka baydhay inantii walaashaa sidii dibjirinta ma aragtay ayay banaanadaani la taagantahay laba iyo tobanka habeenimo ma kowda ma saddexdii la dib jirba la sheekaystaa isagu maba hoyda e xiliguu idhaahdo ii soo baxo dibaday taagan tahay waa qarintanu ka fiirsasha ayay u baahan tahay caddayn maad u haysaa si iyo arrinkan yidhi anigu horta marna waxaanan hubin kuumaan keenaa tan walaasha maanahan sawiraantani whatsapp iyo facebook meel kasta way taallahay iyadii maanahan
walaal shaydaan kiska naarmala walaal ugu ka daray sidan kuma ogeyn walaal maxaa kugu dhacay waan ku ogeyn maxaa ku badan si fiican waan ku saxdaba jacaylkayga ii qiri lahayd oran lahaa walaal in kun badnaba fiican ilaa walaal jacaylku waa du fiqirku iyo taajirku walaal ilaa oo amray nani kana nolol haysani maciintu ku siin doona oo biil kaaga dhigaya soo mustaqbal uma baahni iyo waxa dambood ku noolaato ha ku nolol ka keeni karaa inaan ka yara gaajoona iyo faqradii adigu hadalkayga waa tilkayga maad iga dhigaysan walaal walaal lacagta waad ogtiyaaba lacag buu leeyahay adigu lacag baad leedahay lacagtu maxay noo taraysaa walaal jacaylku ku dhargin karaa mooti waxaad doonaysaa adiga oo laba dhalay inaad aniga dibi iigu soo noqoto halkan waxba ma haysto maxaad ku noolaan waad iska soo noqonaysaa adoo gaajoonayad weliba soo arkaysa soo noqonaysaa oo balanbaloo silacay jacaylkiisu keliya ku noolaanaya rii waxaad ku nooshahay riyo beena riyadan beentaa ka bax ma garatay waxaan anani ii sheegaysana waan ku guwanaya yaa kuu sheegay isagii baa gaajoonaya nolol haysinni yaa kuu sheegay adigu mid caawin karta soo qof walaalka waxay jecel walaasha waxay jeclato soo looma caawiyo walaal soo adu weyna kamaad caawisa nama faqarada iyo dadka dawirsanayaan anagu caawinaa walaala inaga wa ilahay baa tanshalayna siiya berina way naga qaadi karaaye inta shaydaanka iska dhartiyna kuwaad caawin lad walaal nadadnafaqarada waxbalama siiya dadka ladanuma waxsa siiya ma garatay markaad gaajooto cid waa ku siinaysaa ma jirto halkan umaad ku soo noqonaysaa adigoo laba jiidaya oo gaajoonaya weliba nolol raaxadabaad ku nooshe noloshaada raaxadaas ku nool mid ku kafeynaya adiga iyo umadkaaga mustaqbalkaaga dambe ayaan kuu doonaya go-aanka noloshaaduna anagu iyo nagu xidhaya anu laakiin qof weyn baa lahayd maxaa kugu dhacay soniga qofka weyna kule ma dooran kartid haddii aad dooranaysana marnaga faqaro iyo dadka doorisanaya doonitaa inaad nagu soo axrayso waxaan kuu sheegayaa midda kale hooyiyo aaba markay ay booskii kugu jiraan ka baxeen aniga ayaa amarkaagu iga go-a noloshaada amarkeeduna anagu iga go-a waxaana kuu sheegayaa guriga kama bixi kartid ilaa inta amar dambe aad ka gaadhay waxaana kuugu darayaa oon kuu sheegayaa ninkaa haddii aan kugu arko adiga iyo isagaba waynu tooganaya noloshiisa xuna dagasdagastaana ha u qoonsan kamana bixi kartid guriga adiga ayaan kula hadlaya wallahi walaalkayga naximaaye ka war anigu kule nin baan ku siinay lacag maxay taraysaa maxay balankaasa lacagtu taraysaa maanta maxay lacagii qabanaysaa anu jacaylkayga waxii torayo meel gaarsiini heer gaarsiini wallahi kamaal la-aantii ma noolaan karo maxaan sameeyaa balankaasa imika nin iyo bilaay anigu noloshayda horta anigu noloshayda miyaan anigu qof weyn meenahay meel meero ciyaal ii haysta anigu miyaana ismaamuli karee anaa ku maamulaya nin baan ku siinay ninku i siinay tuo dales maba argi karaba anu ninka tala ma ka baxsataa magaaladooda maxaan sameeyaa wallahi bilaa tula xalaale waxaan sameeya garan maayo minkukaasa kamaal baan kaa fogeynaya kule nin taajiraan ku siinay taajirnimad maxay taraysaa aabahay baa taajira isagii baa taajira intaa aan soo leekaaday lacag baan intaa kusoo leekaaday waxba lacagti ima tarayso oo iwaashay mayna wax igi taraysaa ma jirto jacaylkayga maanta waxay tarilaa kamaal buu doonaya inuu iga fogeeyo mayna yarbi haysta maynu arkayna qof weyno qaangaara inaan ahay oonu noloshaydu taaloo sii dhigan karo oon gadd wax walba dareemayo oonu iskafeyn karo maynu arkayn talo la isnan walaaltinimo maaha halkan mugokaas wax ka bilaaba balse wax kamaa lagu sheegaa inankan caawinaya hooyadii xanuunsanayso kama fogaan karo ballan ballan gale walaal waad khiyaantay waad khiyaantay waad inacabtay walaal sidaa kugu moogeyn anugu agtiisa ooyso alla alxamdulillah way hergasho inaan mar uun ay ooydo sotan ku aminay maaha abti lacagtii ninkaygay marisay oo nin bini aadan saa u siinaysay si iska oohinna maahe oohin yar bay aragtay idoo may caawadan.